ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkani ka sameeyay howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayeen ammaanka xaafadaha magaalada. ciidamada ayaa inta uu howlgalkooda socday waxa ay mid mid u baarayeen guryaha xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadda sida gaarka ah ee howlgalka loogu sameeyey ee Apollo ee magaalada tani Jowhar. dhalinyaro badan ayay gacanta ku dhigeen inta howlgalka socday. waxaa la sii daayay qaarkood, halka kuwa kale taliska ciidamada uu sheegay in baaritaano ay marsiinayaan ciddii dembi laga waayay la sii fasaxi doono, halka kuwa kale sharciga la marsi doono. afyeenka ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Diini Axmed Roble ayaa warbaahinta ugu warbixiyay howlgalka iyo waxa uu u daarnaa. aan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan howlgallo waxa xaqiijinaya amniga ka sameynay magaalada caasimada ee Jowhar, waaxda amba xaafada loo yaqaano hanti wadaag, gaar ahaan laanta buurasiidow. howlgalka waxaa fuliyey ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana horkacayay taliyaha saldhigga booliiska degmada amba caasimada Jowhar iyo tali ku-xigeenkiisa. howlgalka waxaa lagu soo qabtay dad aad u fara badan, kuwaasoo maaragtay la tuhunsanayaal ah. dadkii lagu soo qabtay waxaa la sii deeyey qaar ka mid a dadkii kadib markii la gartay ama la helay damaanad buuxda oo la isku hadlayn kara. intii ka soo hartay ama dad ka soo haray tiradoodu oo maaragtay 32 ay dan tahay. hay-adaha ammaanku waxay marsiinayaan nidaamkii sharciga ahaa. waxaa lagu samayn doonaa baaritaan ciddii dembi lagu helana maaragtay cadaaladda ayay mutaysan doontaa. cidda aan dembi lagu helinna xorriyadeeda ayay dib u heli doontaa. mar walba bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inay gacan naga siiyaan ammaanka. magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyn oo ay haddu howlgallada kala duwan ka socdaan ayaa lagu qabanayaa doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo inay ka bilowdaan gabi ahaan maamulada dalka. Zakariya Cusmaan Cabdizeke, Soomaali, warbaahinta City, Jowhar. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.